Mas'uuliyiinta ururka qareenada Soomaaliland ee SOLA oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dalada ururada dawliga lagu magacaabo Soonsafaan ee awood sharci u lahayn inay sameyso guddiga xalinta khilaafaadka. Saasina waxaa ka sheegay guddoomiyaha ururka qareenada Soomaaliland ee SOLA Maxamed Maxamuud Xaashi Timo iyo xubno kala duwan, iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay sheegeen: Soonsaf waa urur aan dawli ahayn. Ururada aan dawli ahayn sida caadiga waxaa lagu maamulaa ama lagu dhaqaa xeer number 43 2010, oo xeerkana ururada aan dawliga ahayn waxaa ka mamnuuca arrimaha siyaasadda inay dhex galaan, oo waxyaabaha uu ka mamnuucay xeer number 43 sida ku cad qodobka 11aad iyo xeer number 43 arrimaha khilaafka xalinta khilaafka doorashooyinka waxaa lagu aasaas waxaa awood u leh oo xalintooda iyo kagarnadooda iyo cabashadooda iyo kudhawaaqooda natiijaduba leh komishanka doorashada qaranka. Arrintaas waxaa jidaynaya xeer number 20 2001 oo xeerka doorashooyinka golaha jaj deegaanka iyo madaxweynaha. Xalinta amba khilaafaadka waxay kasoo bilaabantaa goob doorasho amba goob codbixineed, kadibna waxay usoo gudubtaa degmada heer gobolba soo gudbitaa, haddana heer qaranba soo gudbitaa. Intaa waxa ka hadlaya oo nidaamkay marasa jaranjarada marasa nidaamkay cabasho kusoo bilaabmaysa waxaa jideeyey oo ka hadlaya xeer xeer number 20 waana awoodda komishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leenahay sasaf awood uma laha ay ku magacaabdo guddi, mana magacaabi karto, awooddaana waxaa leh komishanka. Sasaf waxaa waxay kulmisaa ururada aan dawliga ahayn. Qodobkan xeerkan ururka samafalka aan dawliga ahayn ee xeer number 43 kaasi iyagu ku qeexay oo ka reebiya siyaasad iyo wax walba kasta, wax kasta oo ay soo saaraan awood fulideed ma yeelanayo, awood fulideed ma yeelanayo. Ururka isaasnimo galqan karaa doorashooyin iyo xisbiyo qaran oo oo nidaam soo mara barasa jirkii soo maray ayaanu dhexdhexaadinaynaa iyo kibishan meelnaba kama soo galansanayo meelnaba. Waxaad moodaa inay awooddii kibishan kaba haystaan iyagu, ayaad moodaysaa awooddii inay kibishanka ku haystaan. Dhinaca kalena waxaan isku daynay inaan la xidhiidhno mas-uuliyiinta ururada aan dawliga ahayn ee Soonsaf, balse nooma suurta gelin. Cismaan Axmed Cismaan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.